marka laga yimaado Qasa. Waxaa lagu soo waramayaa 17 Falastiiniyiin ah lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ururka Hamas tan iyo sabtidii, sida ay sheegtay qaramada midoobe. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 4 caruur ah, iyadoo sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen 259 qof. Daanta galbeed waa ay ka duwantahay Qasa, kumana jirto gacalta ururka Hamas. Dhaawacyada badanaa waxaa sababay isku dhac dadka iyo ciidamada ammaanka, balse 23 qof oo ka mid ah dadkaasi waxay dhinteen kadib weerarkii ay soo qaadeen Israa'iil, sida ay sheegtay qaramada midoobe. Wasiirka caafimaadka Falastiin ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay duqeen si urakac ugu bartilmaameedsadeen goobo gaar ah, gaar ahaan gawaari, gurmadka degdega, iyo xarumo caafimaad. Tan iyo intii uu bilowday Sabtidii, waxaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen in ka badan 1700 oo qof oo isugu jira dad rayida iyo askartii dagaalamaysay, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay rasaasta tooska ah iyo madaafiicda lidka diyaaradaha. Haddaba daawade la soco barteena si aad u hesho macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe.